gudiga abaaraha degmada xujun ayaa deeq raashin ah u qeybiyey bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan nawaaxiga degmada xujun ee ka tirsan gobolka sool. deegaanada deeqaha la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka jidbaale, farxal, buurta xagriin, ogxin, hooyo khadiije, weliba deegaanka miyiga soolasha. telefishinka caalamiga ee soomaali news oo si gaar ah ugu kurgalay xaaladda abaareed ee deegaanada degmada xujun hoos yimaada ayaa kamarada waxa ay qabatay mawaashiga la dhaqdo oo geelwe badan yahay, kuwaas oo caatay macluul darteed la kici waayey xorriyihii ay u hooyanayeen. si kastaba ha ahaatee, xaaladda abaareed ee ka jirta degmada xujun ayaa maraysa halkii ugu sarreysay, waxaana soo xarooday inta badan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa dhulkaasi kadib markii ay gacantoodu ka baxday xoolihii ay dhaqanayeen. waxaana degmada xujun ka dilaacay maalmihii ugu dambeeyey xanuunka jadeecada ee shuban biyoodka, kuwaasoo lagu tacaalaya xarumaha caafimaad. xarunta caafimaad ee degmada xujun oo igu horeyso MCH tuulada Jidbaale oo ka tirsan degmada xudun, annagoo ah guddida gurmadka abaaraha ayaa waxaanu soo gaarsiinay raashin ka kooban 50 qoys galabta. waxaan ku wareejinaynaa guddida Jidbaale halka ka kooban dadka reer Jidbaale oo runtii aan wax badan oo hore gaadhin oo una badan deegaanka garadag halkana degan oo aan waxyaalo badan hore oo dalka lagu qaatay aanay soo gaadhin ayaanu galabta soo gaarsiinay 50 qoys raashinkood oo saliid iyo sonkor iyo dalal ka kooban. waxaan ku wareejin doonaa guddida tuulada. waxaan marka la hadlaynaa gobolka Sool iyo gobollada kaleba sida degmada Garadag, dadka halkan yaalla in loo soo gurmado oo biyo iyo baadka wixii lahayo la soo gaadhsiiyo waa muhiim. waa sidaa guddoomiyuhu sheegay, annagoo ka soconaa guddida abaaraha ee degmada xudun galabta waxaanu nimi Jidbaale raashinka aad aragtaan baanu keennay, oo aan isaga laftiisu ugamayn tirada populationka ama tuulada. ilaahay amartiisa waxaa galabta u yimaadaan, ma arag ay wax kale oo caawimo ah oo maamul iyo guddi iyo hay-adoodu ay kale. waxaan ka codsanaynaa guddida abaaraha maamulka in haddii hore dadka nagu dayacmay annagoo ah degmada Jidbaale joogta wax horoo noo yimi aan waxaa ahayn nama soo gaadhin oo nagama soo gaadhin gobolka dadka oo ay daawo la-aan dhul oo aaris meheli karno shubanno waa laga yaaba ugu jiraan kiisaskaas way soo noqnoqdeen wax daawo aan uhayno ma jirto ama wax daawo ah noo yimaada ma jirtaan. muhiimadda koowaad aan ku cabalana dirtaa weeye baahiyihii kale ee meesha ka jira waxaad moodaa dibadoodu waa laga hadlay, raggiigii horeya ka hadlay. koowaad aan ku cabalana taa weeye meeshu waa degaan insola magaalo ku dhowey. Mawlid Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Lascaanood.